السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا ونكسن داوضي المسلمين تسوماليد ملكس توجوكتان مركلة عرين فرحة الله عرين آدي آترون تيلو ورياقو لعاكتنا ما انتقايبين اينو داد سوماليد باسكو صدر درايس لمركان وحاقيب كادد كاسي لعاقاي صد درين قبل سوماليد او جوغو هولان وحنا قبلها سي وكيلكا ولاشين شكري عثمان ديريه او تاغن ايادا ايا قبلها كلا يتبع عاوين تقربستاقا gurmadka iyo tabarucada umada Soomaaliyeed xilliga abaaraha xilliga dhismaha goobaha macaahida agoonta caawinta iyo taakulaynta dadka Soomaaliyeed afurinta iyo maaragtay una xariisashada guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee jilicsan Allah barakeeyo haday tahay garab istaag xilliga abaarta biyo dhaaminta iyo guud ahaan dadka jilicsan bay runtii gabdhahan aad iyo aad u caawiyeen Allah barakeeyo xoogooda xoolahooda xirfadooda amalkooda iyo ubadkooda iyo reerahooda ba Allah u barakeeyo cimriga Allah u dheereey aakhira Ilaahay subxaanahu wa ta'ala jannatul firdawsah ku manayso hana ugu deeqo xawralaynta adduun maaragta aakhira Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ha ka dhigo adduunka ciriiri Ilaahay ka fogeeyo sharka adduunkii kana aqrab Ilaahay barbara ka mariyo gabdhaha sidoo kale to xakamida walaasheen Maryan oo al-kamaal ku dhaqan walaasheen Riyad oo Dilif Riyad kadi oo Dilif ku dhaqan ilaahi subxaanahu wa ta'aala iyo gabdhaha kale ee wakiilka yihiin oo lacag kala duwan soo diray allah idin barakeeyo ilaahi subxaanahu wa ta'aala ajri xasanad ha idin ka siiyo lacagihiin dadkan aan maanta lacagta siinayna ku jiraan lacagahan bay ku jiraan ilaahi idin barakeeyo ilaahi subxaanahu wa ta'aala ajri xasanad ha idin ka siiyo dadkii oo faraxsan dumarkan faraxsan lacagta siinayna waa kuwan assalaamu calaykum waraxmatullahi ta'aala wabarakaatuh assalaamu calaykum waxaan farxad maanta aan taaganahay markii hore ee hadda 100% maanta aad oo aad ayaa nolosheena aga fiican tahay darad markaad noo imaaneysan aad baan u dhibaysaa xaaladeeda maanta waa fiican tahay waana dhirgisay gabadhaas gacanteeda kor Allah ka dhiga oo lacagtan siisay idankana khayr Allah idin maanta cabsi ma ka qabtaa inaad gaajo maya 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 waa i dhirgisay Allah idin dhirji farxiya abdi alay dhaha maalintii bisha sabaad soo marablaa maanta saddexa dadkan markay noo imaaneen xaalad xun aan ku surneen laakiin maanta waan faraxsan aad iyo aad maanta gurigaan raashin ku jira lacagna gacantaana way ku jirtaa dadka muslimiinta oo noo gargaaray iyo dadka muslimiinta noo soo dhiibay ilaahay aakhira shafeeca loo ka dhiga